magaalada burca ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 26 guuradii ka soo wareegtay 26kii Juun sanadkii 1960kii oo ahayd maalinta ay Soomaaliland xorriyadeeda ka qaadatay maxmaradii Ingiriiska. Madashan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo sidowayaasha lamaha dowladda ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaal, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xuqaal, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka sheekeeyey qiimaha ay leedahay maalintani. Waa 26kii Juun, gumaysta Ingiriiska waa maalintaynu kala wareegnay xorriyadeenna, waa maalin taariikh ku dhisan, waa maalintaynu xorownay calanka la ilaahay lallaa maxamed rasuulullah ku taallo, waa maalintii aynu dhalinay. 26kii Juun wixii loo soo maray waa ogeydeen, wixii curad ku dhintay waa ogeydeen, wixii maal ku dhibaxay waa ogeydeen. Walaalada iyada reexamar ee koonfureed waxaan leeyahay midaa leedihiin kiina ku naallooda faramaajo waxaa la yidhi isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay isma oga nin urugaysan iyo iilka kii dhiga. Inay tahay taariikh lama ilaawaana taariikhdeenna waxay kaga jirtaa maanta baaldahaba. Waxaan rajaynayaa oo marka koowaad iyo marka labaad baan u hambalyeynayaa guud ahaan reer Soomaaliland. Soomaalidu waxay ku maamadaa hariye ninkii jiray waa waayarag. Halkan maanta fariintii message-ka cidda loo dirayo ee xornimada looga sheekeynayaa waa raggii aan soo joogin. Wixii dalkeennan ka dhacay markii xornimadeennii la lumiyey in la xejiyo oo labada gacmood iyo addimadaba laysugu geeyaa xornimada Ilaahayna siiyey oo aanay ciyaar ciyaar nagaga tihin. Waxaan fariintayda anigu u dirayaa waxa weeyaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta iyo qaarkood inay walaalaheenna Soomaaliya ay dhexdooda ku nool yihiin oo ay munaasibado kuwan oo kale ka abaabulayaan. Waxaan leeyahay maanta Soomaaliland duciya habaartoon ooma baahna, way guulaysatay. Maanta waa maalin qaran, waa 26kii Juun, waa maalin ku suntan qulubta dalka waaweyn iyo qulubta dhalinyarada u kacaysa dalka. Qulada koonfur ilaa hadda waxaan la yaabanaa waxayna daba dhigay. Waxaan isleeyahay malaha wax kale idima daba dhigine. SNA markay soo gashay ee dagaalku dhacay, fadhatadii ka dhacday ay koonfur fadhataysay, iyay ka hadhi laayeen baan aaminsanahay. Taariikh badan bay soo martay. 30 guuradii hore ee ka soo wareegtay 26kii Juun waa tii wax kala daateen 19kii. Maanta oo ay 20 tahay oo 30 kale ka soo wareegeen geedi cusub baa bilaabmay. Waa sunnaha nolosha marto. 30 guuradu waxay leedahay astaamo badan. Waa taa maanta anagu aan iba furkeedii la wareegayno, sida xayawaanka iyo geedaha iyo dadkaba xanuunada ugu dhacaan ayay dowladahana xanuunno ugu dhacaan. Dowladnimadii berigaa dhalatay ee Soomaalida u dhalatay xanuunay la dhalatay, kadibna 30 guuradii bay sababteen inay u geeriyooto dhammaan xanuunadii sidii bay wada hayeen maamulada, kadibna teeni waa la daweeyey, dhakhaatiir baa u qaaday. Dhakhaatiirtuna waxa weeyaan odayaasha halkan fadhiya ilaa barakeeye iyo kuwii ka horreeyay. Maanta waxaynu xusaynaa 26 guuradii ahayd maalintii calanka Soomaaliland laga taagay ee u horreysay. Calankaas waxaynu ku taagnay halkan dheer oo aynu iskaga kicinaynay gumaysiga Ingiriiska ama aabbiyo hooyo waa halkanka reer Togdheer baa u ahaa. Hadday tahay gaaladii lagu laayay halkan, hadday tahay gobolnimadoonkii la bilaabay, hadday tahay waxbarashadii oo ayna halkan ka baal socotay, Soomaaliland Ingiriisku degan yahay ah, aynu cashuur bixin mayno oo markaa Hargeysa ay sidaa ku degtay, waxayna qaaday jibo. Jibadaasoo ah aan isla doonno shantii Soomaaliyeed. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.